kaasi waxa arrimahaasi la socday wariyaha maxamed axmed jumcaale maxamed waxaad inaga warantaa qaraxyada iyo kooxaha hubaysan oo gudaha u galay hotel ku yaala magaalada kismaayo Feeruus waa maadsan tahay wararka naga soo gaaraya magaalada kismaayo oo xarun ku meel gaar ah maamulka jubbaland ayaa ku waramaya in abaaro salaadii maqrib kadib saacadu markay ahayd lixda iyo qadar soddon daqiiqo abaarahaas dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen hotel lagu magacaabo cascasey oo ku yaala nawaaxiga aargada magaalada kismaayo oo xarun ku meel gaar ah maamulka jubbaland weerarka waxa ku bilowday qarax aad u xoogan iyadoo dabley hubaysan ay gudaha hotelka u galeen sidoo kale laba qarax kale ayaa gudaha hotelka laga maqlay rasaas ayaa sidoo kale gudaha hotelka ka dhacaysay oo ilaa hadda iyadoo teel laga maqlayo inta ciidamada ammaanku meesha ay soo gaarin ayaa la maqlayay qaraxyo xoogan iyo rasaas xoogan oo gudaha hotelkaasi cascasi ka dhacaysa wararku waxay sheegeen hotelka la weeraray in markaasi hooy uu ahaa ama ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ergooyin dhowaan kismaayo soo gaaray oo dalka dibaddiisa ka yimid iyo dad shacaba intaba lama oga ilaa hadda xadiga khasaaraha uu la eg yahay balse qaraxyada ayaa inta badan xaafadaha magaalada kismaayo laga maqlay rasaasta ayaa weli laga maqlayaa gudaha hotelka cascasey ciidamada ammaanka magaalada kismaayo ayaa gaaray halka ay wax ka dhaceen oo iyaga iyo dagaalamayaasha gudaha hotelka u galay rasaas ay isweydaarsanayaan laakiin ilaa iminka ma jiro wax wara oo maamulka kasoo baxay iyo weli cid ka hadashay weerarkaasi maqribnimada caawa ka dhacay gudaha magaalada kismaayo waxaana weerarku kusoo beegmayaa iyadoo magaalada kismaayo maalmihii dambe mashquulkeedu aada u badan yahay marka loo eego diyaargarowga doorashada midda baarlamaanka iyo tan madaxweynaha intaba oo nagu soo foolle oo guddiga doorashada maalinta sida rasmi ah doorashada ay u bilaabanayso